حفلة دقلين شبين تدفع دي سيدادات اي معادو سيلة اي مقالة داني بورما يا وحي مانتكا قبصون تي هوتير ريسيكو يا لقودها مقالة دا بورما مناسبة داني اي وحاكا سو قيب غلي وضيال وحقرات سلادين والدين دالين يرو يو سيدو كلي حمنا كمي دا قولها وزيرة دا حكومة دا سوماليلا يا مامول كدقم دي يكن قبل كا يقو دمان تود بسور دوي يا اسلامر كان امهد عليا اردي دقلين شبين ايسا اي وحاو غهورين مناسبة دا سيكا هادلا اسلامر كان كشيكي يي وشيدة اي هال ku dhiga munaasabadani iyo sidoo kale maraaxishii kala duwana ee macad kaniisayla uu soo maray maamulaha dugsigaasi sheekh xasan khayr ayaa waxa uu sheegay dhanka kale iyaguna waxa xagaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii wax garadkii kala duwana iyo sidoo kale culimowdinkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyaguna u mahad celiye ardaydii qalin jabinaysay ayaa waxay sheegeen joognaa waxa xafladan loo soo agaasimay ardaydii macadka sayla ka baxday oo ka takhrijtay oo tiradooda ay gaareyso 6 iyo 10 arday 22 gabdhood iyo 5 iyo 30 wiil ardaydaas qalinjabinteedii way xafladu tirada marka macadka ka baxday 8 dufcadood marka la isku geeyo waa 322 arday ayaa macadka ka baxay ardaydaas macadka ka baxday kuwii ugu dambeeyay tirada ka qayb galay bay iyaguna ay noqdeen oo nasiib ay u heleen dhanka kale iyaguna waxa xagaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii wax garadkii kala duwanaa iyo sidoo kale culimowdinkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyaguna u mahad celiye ardaydii qalin jabinaysay ayaa waxay sheegeen taa maanta dufcadii 8-aad ayaa ka baxaysa la yiri waa nuur iftiin bilaabmay oo kol hore ku bilaabmay wax yar oo fudud ku bilaabmay si ka bixeen maanaan arag wali in la ilaahdo xukuumadu in ay tiraahdo macadka waxaan ugu talagalay intaa macadka intaas aan noogu deeqan halka waxaad ka garanaysaa waddankeennu weli waxaynu xoojinaynaa culumtii maadiga ahayd baa weli inala xoog badan oo weli culumta diiniga ah ee qofkii dhisaysay ruuxdiisa dhisaysay weli way naga maqantahay laakiin insha allahu tacaala kolley maadaama dowlad islaam aynu nahay waxaan ku rajo weynahay dacwada iyada ama baaqayaga inay cajiibi doonaan in macxadkaa la garab galo oo sida jaamacadaha loo caawiyo dufcadii 8-aad ee ka takharujtay macadkan azaylac lidaraasaat alislaamiya waalluga alcarabiya waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee ku soo sabray cilmiga ay doonayaan inay bartaan oo ay ku gaadhaan darajo adduunye iyo mid aakhira labadaba midna waan la qabaa shaqa dadaan shaqa zuxar shaqa balaska waan leeyahay weliba xagga xukuumaddan u eegaya maalin walba waxaynu dhisnaa intaasoo iskuulo intaasoo dabaqa ayaynu dhisnaayo iskuullada maadiga ah aan u soo jeesanno madaariista lagu baranayo ama macaahidda lagu baranayo daraasada islaamiya waluqa alcarabiya oo muhiima ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo gabagabeeyey maayirka degmada boorama iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka awdal iyo xubno ka socda golaha wasiirada xukuumadda somalilan kuwaasi oo mahadiyey habsami u socodka macad useyle ee magaaladani boorama ayaa waxay sheegeen hadii la baran lahaana dee diin wax ka wanaagsan oo la baran lahaa ma jirto aad baan ugu ducaynaynaa ardayda wanaagsan ee kuliyatu shareeca qaybta macadkaasi ilaah ka soo baxday iyo culimmadii xoogga saartayba macallimiintii iyo waalidiintii u dhabaradeegay intay wax dhiganayeen dhallinyartaas waxaan ku bilaabayaa horta qofka shareecada islaamka bartaa arday shareecada islaamka bartay oo tahriibay horta lama sheegin ogaada ma tahriibo ninka shareecada islaamka bartay ka kale intuu dhaqaalo fara badan kaa galo oo jaamacad ka saarto ayuunbaad mararka qaarkood waayaysaa meela la meel uu ka baxo arday shareecada islaamka bartay oo shaqola'aanina ma jiro kuwii 5 juz xafiday ayaa shaqeeya nabi aayadii qur-aanka yaa ayuhan nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudnina calayhim min jalaabibihina dalika adna an yuclafna falaa yudayn allaahuma laka alxamdu walaka ashukr taasaa maantana taagan
دينت الإسلام كواحد هاي حيصد أضم بيسال قول الجري وعبد الله داهر وعيس تلفزيون كما ذهبنا نري تي في مجلة بورما.